way ii sheegayaan kulliyaha ka ku qarisayna. Maxaa waayana? Ogow waqtigaaga iyo waqtigaaga baad aad dumiso. Caafimaadkaaga halis ayuu gelayaa. Ma laga yaabo midaas adiga gacantaada inay soo gasho. Xabadaha dhan waan ka saaray bistoolada, hal xabad oo keliya ayaan ku reebay. Aniga sabarkayga ha tijaabinin. Inta aan ku dilin ka hor ii sheeg. Aawi, baasheed xagga ku qarisayna. Waan u baahanahay gacantaada soo geli wariya. Aniga way dili kartaa, laakiin mar lagama yaaba ku dhaa gacantaada baashaas inay soo gasho. Aawi hadal, xagga ku qarisay. Ii sheeg aamusnaanina hadal. N416 dil yaqe ku dhufo waa ku bariya ku dhufo beelo ayay dhageyso. Hadda kadib guri gooni ayaa iska dhageysa. Iga aamus yaqe fiiri gabadheedi, gurigan maxaa yaalo? Waa u jeedaabe. Fiiri macaanteeda, gurigan waxaa feel ahayn ma yaalo, anagana ma degrin, laakiin dadka tuulada waxay dhaha ma taqaanaan. Ciddaas waa faqiireen, guri ma qabaan. Kan haddii arki lahaan waaba yaabi lahaayeen. Gurigan weynaa u jeedid, wax yaalo ma lahan. Waxaa yaalo keliya saacado qadiimi ah. Waxaa yaalo wax kartoon u eg, dadka dee arkaana way nagu qosilayaan annaga. Fiki, yaa abuubuuno, waxma soor igraalnaqaya. Shiit. Alaabtaada qabso. Fiiri, aniga alaab ma dirsan. Waxaa macquula inaa adres ka qaldan yahay? Waa ku baryaa. Haddii adreska leeyahay u geyno anaga maliyana. Eedo, yaqe iska dhaafkeenkeen inta iska saar adigana soco. yaqay adigu waxaa ku hadlaysid aniga ma fahmo. Alaabta inta geeya ii sheeg marka, waa soo qaada hadda. Adaa hadalkayga fahmoonina keen aan ku dhaa iska bax soco. Qabo yaqay madaxu iga gala kanka waran. Yaqay alaabtan anaga malihin yarka kaali. Yaqay yaqay alaabtan iga dhaafaan ku dhaa. Dhibka aniga heystaa ku weyn. Alaabtan waa ku barya aniga maxaan sameeya. Waa wareersanaya. Maxaa waa adiga dhibka ku heysa? Yaqay hadal, maxaa waaye? War haboodboodna istaaga, wax ii sheeg aniga. Waxaa waaye aniga facebookgayga markina waa la jabsaday, wixii iigu jiro dhanna waa layga qaataa ku dhaha. Anaad waa ceebaba bas waaya ku dhahay. Fashilaa taagana maxaa sameeya aniga bas waaya. Wax qaldan leh amaa samaysay? Hay maya ayey ma dhici karto. Telefoonkeeda hakin in lagu suubiyo ayaa laga yaabaa. Keen bala arkee telefoonkeyga maa la hakin garee bas waaya. Yaabaay qofkan muxuu iga rabaa? Ani waa wareersanay. Booliska ma ka dacweeya hadda aniga maxaa sameeya? Waa wareer bas waa boolis waa ka baxay. Aan maxkamadda aada waa soo dacweynaa. Samaynina ku dhahay maxaa dhacay maxkamadda? Daata waa soo dacweyay. Waxaa waa liixiraa. Maxaa maxkamad maata ma shaqaynayso? Abo almacaasimi ee maqal waxay dhoosadana waa ku baryaa saaxiibey. Hooshaada waa wadaa saaxiibey aamusno. Laakiinse ninkaas hakarkaasee gacanta loogu dhigaana asiga. Middaas waa mid sahlan yaaqay. Heekarku waa heekar, dahabkuna waa dahab oo keliya. Yaa maxaa dhacday? Waa runta ayeeyo. Ninkan waxaan nagu sameeyey waa inaan gacanta ku dhignaa anaga. Siday noqotoba gacantan ku soo dhigaynaa. Ma laga harayaan ku dhahay? Adina hakar sameeye maa taqaanaan ii sheeg. Yaa ha magaciis laakiin saaxiibey? Taabaabidaajuu oo saas ma ku dhihinaa ku dhahay? Taabaabidaajuu.
nin hakar ayaa rabna inaan la kulanno madarka maxaa ka soo doonana awa nin hakar ka oo taqiin oo baata dib u dul lahay soo soc aniga hadheertan ku tusinaa awa ninka sheegay saaxiibey nin kale maha waa kaasano lashman daramuun dara ayaa la dhahaa ninkan oo ku magac dheer laki lokanda hadda waad fahantaan umaleyna waxaan ka hadlaya iyo asiga miyaan macquul ma aha saaxiibe kaftanka naga daano wax inoola sameeya meeshaan u imaana ma ogdo ma ahan markii inaan iska kaftanna ninka aawayna saaxiibe ani kaftan maha ee adiga markii aad dhalanaysa kaftan ayaaba ku dhalatay hadalba afkaa ka soo baxay waa kaftan saaxiibe naga daano aniga meesha dhibkayga inaa xalisa u imaaday u sheegnoo dhibkayga xaliyo ee dhibka ku haysa maxay tahay taleefan yar sakuuridkiisaa lagaa jabsada hadda laguu suubinaya yaaqa u sheegee dhaqsiha sameeyaheen saaxiibe aniga isaga si fiican ayaan ugu kalsoonahay dhibka maanta adiga ku haysan si fiican u xali yaqaanaa yaaqa waa ku kalsoonahay iyo aamiyaaqa isaga gobolku ka soo jeeda ma taqaanaa tansibaar ayaa la dhahaa waa dad aad iyo aad u fiican macquul maahane ninkaani haakar qof ka haysta ma lahana aan ku dhaha wax walba oo lagu suubiyo wuu soo celin karaa wuu kala tuura iyo aamiyaaqa shirkada hadduu shaqo ka doonan lahaa aan ku dhaha taajaabi taajuu nin fiican waayaan ku dhahay laakiin isaga khatar war dambi haddii aad gasho xataa dambigaa wuu nadiifinaya ha waayaqee ninka haakar miyaa mase waa kuwa dembiyada qoray ii sheeg bal asiga waa bala yaabanhe naga aamus nakeen bal hadda arag jani jandar ramani maxay dhahdayna jani jandar ramani iyo waxaan maxaa iska galayna asiga oo qofka telefoonkaaga hagareeyey asiga dariskayga waaye ma fahantay fiiri gabaryahay kaas daris fiican ma noqon karo macnahaaga maxaa waaye taleefankaaga faris uu ku furo marka hore macquul ma ahan ma dhici karta middaas viruskaas magaciisana waxaa la dhahaa dhinki jinki maxay dhahday jaani anaa ku aqaan aday u kaadisa u galaaylekan daqanya xunka dabaalka feeriweynka hayga adaa ku daana io taalaa ku dha kaba kaagsina qoftaana ii keenaysa oo waxba ka siinin ka waran dadka noocan oo kaleeta adikaale ayga maa garab siisaa mase waa asaga baashaashaa waa fahmi waaye weli isma aadan bedelay ilaa hadda sida aa tahay haye adigana sida hooyaday oo kaleeta ma ii bilowday waxaasoo dhan hadda ka soo gudub dadaalkaa noo samaysa waa kaaga mahad celinaa waa dadaasha runtii laakiin aniga waxaan ku weydiinaa wax walbad aragto maxaad run le ugu malaysaa waxyaabaha qaar xitaa oo ka hoos bixi karaan iga dhaafiyaaqay halo bebi sheen haye yaaqay mar walbo adigaan ku arkaan ku dhahay qoruxaa sii noqonaysa waa sii kale kacoysaa beautiful so much anagoon kugu haystaa mogtahayna amaysina tahay trump camal aadaad u mahadsan tahay laakiin aniga markaad ii ammaanaysa luuqadda maraatiga ha isticmaalaya dadka si kale ayay wax u fahmayaan mid iskama wadina iga raali noqono waa iska dhehe waayahay laakiin haay dhehe isagane may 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 aniga inaan la hadlo marba kan yaaqa iga dhaaf fataadhuglowa adooba saaxiibka ayahay sanjiil ayaa lahaa magaciisa kanyaa magaciisna hooyadis sheenes miya hal daqiiqo u kaada aabbiisna maratay miya magac cid doonaa ma iskala baxayaan maxaa kan magac maashee waay adigaa maseero saamiya laakiin isaga wuu kaa shidan yahay horyaa maraatii dhalada ahay maraatii dhaladana weligiisa foolxumomaba noqoninba baacan oo kale nooc ma ii malaysa waa nolosheeda waxaan rabaana samaynaa waxay rabaan iska sheegaan baacan aad qiimo u yeeleebe kan faaidmaxuu sheegaya ninka ore aniga baa doqoneene adankaa hadlaa waraa doqon yahow dhulka hoostiisa le xaflad ku dhigaade ha dhulka hoostiisa xaflad ku dhigan ma jini miya dhulka hoostiisa ku leeya xafladan ku dhigana ree akhrad ma iska noqdo laakiin kaab maxaa ka wadaa maya sidaa u fahantay waa qalad aniga kuu sheegaya wax kale ayuu ka wadaa runta miyaana aniga miyuu doqon igu tilmaamaya okay bay bay waayahay baby bay bay bu kaali magaalka nin ma ka weysa kan maxaad ku fashana chinese hadda u baahan tahay koo chinese caadi ala iska aadaano bure cunuug ha ku bare inta ma joogi karo kaa tagaan macasalaamta u socotaana hadda xafladdan isku diyaarinaano iyo daqankaas xunka xafladdiisa ma aadaysaane qofaa wuxuu rabaa inuu ihagkareeyo maxaaba uga miya inaa hagkariista ahnoqon karaane dhib ma laha si fiican u soo wadda hawsh oo kuu gaatama weya aniga anaa ka shaqaynaa kan haywa kaasii tag macasalaamta macaanteeda gabadha saaxiibta arrinteeda ma loo xaliyeyne haa fiiri bal wiilkaas odahdu u ahay innaba caadi maaha
اسغا صاحيب عادي ايا نهاي هدا اسغا اوينه حفله ايو ادي ما حدهدي حلفده اديك ما راعي ويسينه اني اصحابي حفلتي وحس كما هلو ما حكو ديده معانتيدا ماشتك سو باشال اني حتى اصحاب ايان ليا فيسبوك غا كدا دد بدن ايغو سو درسد اني انا ما اقبل واك عجي سمعناها ان فيري واكنا دبن كو شيغاي هاي ساعده يا كو كان ادي قروح بدن تاهي قف جوغ عروس ساعده لغو غدو قفك ساعده ديهن اوو كيناي كوارن ان فيري معانتيدا اديك قف ما كا هلي اي شيغبل ميسي qof ayaa wuxuu rabaa waqtigaaga qaaliga adigina ku sheego hay hooy ma hadalka ma daashid miyadiga haawan ka daalaya laakin waqtiga adiga daadada aan aha saacada sheegaysay xitaa wax u dhawno lama keen jirin maxay la waqtigaas wax walba qaali ayay ahaayeen fiir adigana saacada waa iska dheeleysa ma ka taxadareysid ayaarta iska daawa ku bariya waqtigaaga markay aan ku jiro anaga wax ma noola keen jirin adigana da'diina wax walba ladin keenaya fiiribal kanaacada waan baabi inoo ya beel ma macanteeda waxaan ka reebay malaan ku dhaan haysan maxaa way saacada dhan way shaqeynaya be Hello Miss Flinger Iyada kula hadlayso yaa waa adiga Isbitaal salonka kula hadlaya Haye Gabar lagu magacaabo shirti adiga aqoon ma u leedahay Ha il saaxiibteeda waa Wayahay hadii ay macquul tahay gurigeeda ma iman kartaana Sababne Maxaa dib u jiro Markii hore imaa wax walba aniga ayaa ku sharaxay maxaa dhaca gabadheedii yaa ku soo wacayna adiga booliska ayaa soo wacay booliska ah shuruuti gurigeeda ima waya lay dhahay sabab aniga hadda waan baxaya aniga aan ku raacana may may guriga iska joogana naftaada ilaali taxi taxi le wariya taxi le ككعبل تاكسي تاكسي غاغميا ما حيدادي تاكسي غاغميا اوكادي ما يدحتي ور تاكسي ناديك ما اسكلهان كدهي باور كان بوسكيغا اسكل لكن نشخده انيغا اسكل انو مكستي وريا ما انت هدن اذان كو قيل لانتا جرتي سيدي دقاي سنه تكسيلو او كداي ايه تكسيل وديس لكي اني دقاي وحي وجرين ودقاي وحاني وار اذيغا دقاها ما الله ده ما انت هدن والقو قيل لانتا ايه وحان دقاي ساي هو مجددو موسيقى يريسا انسك دقاي ساي انو مانتان باكستاني هنديا باشا لو انشقان مطال حمر و اجيدا مركا والكلي خلخل يقصنو يعني ناكتيد انو شخيان ريوي من وشخينيني ما بحنا هذا هذا الكسامر ده ميسن هاي نكين هذه الباب كترتيب وحرنا محي الباور ما يجيبه إيسا خير مسؤول أيقدر نجنو يا أخي جوك ما كوجارت إني جوك كوجارت بملاه ورات كور مارت أني نين تتورا وتي تتور كم كان وتي وحنا أني ميل كستو أنسكتا تابتو وحلي وكع كعه حساسية من قبا dulk dhamma aleeg soo galooya jilbaha ay xanuunayaan madaxdiin riix hata way xanuuna isha diin riix way xanuuni sanka diin riix way xanuuna war aniga dhana ku dhama mail if you male waa far ayaa laga hayaa adiga oo si ku kasti macnaha titor ma taa adii isheg bee macnaha dad ma daawisa maya walaalo dhaqtar mi jidka fiiri okay ciyaarta meeshii mireysan fiiri aniga ciyaarta meel oo ka til okiis ee maroosa hindi ma guulees doonto mise pakistan waa bakasila ay baani ila ima baaga ya guuleesanayo ninkaantu jeedi jamhuuriya la dhahaa warii khatar ee waaye ma kasino dooni ninka la dhahaa ciyaarta waa laga saari haddaba maxaa kusoo kordhi karo waayadi ninkan degdeg kalaaf gufuran bay asigana maxaa waaye war meel kasta sabaaxan leh waaye dagaalkana maxaa waadan shuruuti waa ku baryaa taleefankayga qaba hal mar shuruuti qaba taleefanka ciyaaryaanka lamaad mar dhowa soo geli raba aan aragna ciyaartaas wax iska bedeli doono shuruuti intee aad taleefankayga qabayaa ku caawi karaa hadii dhibaato jirto iyada taleefankayga ma qabanayso iyada si ka qabay inay jiifta la yaa laakiin ku celceli waa ka qaba karta bini aadam mugta
أنا حاس كي جم أردت مكين أوعى تليفون كم يجي قوي هيسو هدي مر هردنا ما بك عيسى ب فاي كوس وع مكتئب إني كعد ما بجعل بهذا كار أنا صباح مرت جنب بلال كان قرا عدي فرت عن وعي كتب بلان كان سكجيف توا إيش هم بارت إنك فيروين عن خبا مكتئب مكين هم بارت سكجت إسارت إنك تد ناك في عن وجعل إنك جورس ذي أرنتي ناك تاس ناك لميت دي ماركين بني هم بلي أيام كل إله كاج مرخصنا هاي بكو كله حيا خي بيشان وركم حتى أوري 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 هاي ماشي أكو كذي ونقدف محاوا هذاك واحد كنا خميس قارك كحيا كنا شيل عنك قليلي إدت كنوع عنو كل إن الله هذا الله ما لسكو كذي ماركينو لكي أنت جوكت هذاك تلفون كي قب هالمر لكي مروزة ها كيست كي هنا ما يقوى العقد هذا بخلي لواتن لي واتن العقد هذا انت صارتنا قاضو مس فلينجر اسمي طارق سالونك تليفونك سرستي بروفايل كذا وحن كواركي اديك الصور هذا سيس دردد انا تليفونك وقصة ديري انا حتى فرانت قصة اللي صديرنا شندي اران نقطة ليه ايه فيسبوك ما استعمالي جيرين انا قا صور هذا فيسبوك ديك جيري اوه ايه قبيا اوكي لكن صوت قبلها كان وجود ولد إذا محتاج هنا بوق إياه وحياة بس ما جرينا عتلي رنتا وي بوق لي إذا عملاء شندي أكاد يا خافي جحلي معناه إذا بوق المحا أوكي هنا معناه يا محا كل فائدة نفط هذا هنا قعدت تقول جوسو إزدل آ مايا ما دي عكرت إذا هنا إزدل شو مايا أنا جو حنا مني كرامها إذا وحيد قفر فرن أو فرحانة ده إنك سيدات بدن أو أصحاب إيسان لهين لكن وحيد قف نفس ده همي كلا أو هرمري نقار تجعل قف كي ماذا بوناوا إذا وحيد جعلت مروا البيت ضيح قعمت كنا وحكا بارت أنا جي حتى همي أي نويش حتى وحان جعلت ضيح قعمت كنا وحكا بارا قبر أغلي بدن أي إيهد إيه قف إزدلي سماءها ما أنا آمن سنة أناك ما دعي كرت مداس أنا يد مره البوا وذا كفت مجنوان يسكت دوبنين أنا جوان هبا أنا يد قعنت هذا واحد دل يسكت جاي سنين إن مس فلينجر صاحب توه كده أنا جوان كحوم هاي رنتي أنا جوان مجعل وحيوان وكل إني كده عن لكن أنا جا غير كذا ما كان هو رماني وحي إليهن قبلنا والد الموية إذا ما إسن إزدلن أنا جا تاس عدن أمه هنا كلي وح نوعت إذا جا عن تذا إن إسكت الشيء محيا الجرجو دم برتان يكون سمعني ما رأب مرك أن فيرنا نواسيد وحس بدلي ماله هم برفيري جرجو دم جدجد واسيد سوا حلقة تفتح تماله تاس حوا أنا جا وحين الجلسة الشكي محيا لي إن فروا كوينا مشان حتى وح كل عمالهن مركي أنفير ليلة وحنو عدت إذا قعدت إذا نسكت الشيء مجرى غفكش كسنتين تالي بستولة هالحبة ذاك وجرت
abistooladan ujeeddaa intay iska saarto weyn isku daysay tan camal isdinlan dhihi karnaa caddeyn kale waa waane bis khalaweheeda iyo moobeeleeda iyo waxaad saameysa saarnaay raani tusbe tus taliya marwa alaabteeda waa tan marwa adiga gacantada wax ku taabanaya iska ilaali mis finiger waan ku baryaha taabanin laabtoobkeeda wuu maqan yahay maxaad dhahday laabtoobkeeda wuu maqan yahay taliye aawe intuu aadayne aawe laabtoobkeeda taliye waxaa laga yaabaa inay kasoo tagto nambarkii imaaheeni wax laabtoob maba arkinbe maya weligeed iyada laabtoobkeeda meel uguma tegin alaabaheedoo dhan iyada mar walbeetu way ka fikiri jirta middeeda kale laabtoobkeeda aad ayay u jecled maba ka tegi karto ma dhici karto taliyeinger marka hore isdeji inay kasoo tagto ayaa laga yaabaa taliye gabadhaan run ayay sheegaysaa shuruudtii aniga si fiican ayaan u aqaanaa hostelka ayaan isla degneen ayada laabtoobkeeda weligeeda xitaa kama tegin alaabteedoo kale ayuu la mid ahaa way wadan jirtay all right dhegayso adiga laabtoobkeeda raadiya kamarasisiida waxa ay dubtay ayaan soo fiirinayaaliye qaybtan oo cc kamerada ku xirneed xalay ilaa ay shalay way dansaneed siday ahaataba annaga ayaa fiirinayna meeshan waa meesha fuldembiyeed ka dhacay ninka bannaanku baxa maro kaley gabdhahan bannaanku u saar annagaa baaritaan kala samaynayna viki aniga adiga horey uma kulmin laakiin se haddiinaa kulanno aadaan ugu faraxsanaa shuruutay wax walba kuugu saabsan way ii sheegtay tan kale aniga si fiican ayaan u ogahaa iyada inaysa isdilin middaas aniga qalbigaygaaba ii sheegaayo laakiinse haddii aad aniga wax iiga baahato waa isoo wici kartaa mar kasto diyaar ayaan ku ah idhegayso mrs valinger adiga iyo gabadhaan vidya vidya labadiina ma bixi kartii maxkamadana laga baahanya ilaa ibritiya magaaladan talaabaha ka gadin meeshaan joogaya haddii nina bahda annagaad idin soo waceenno taliya ambalaasta waa imaa joogta waayahay aad umasantiinya tali ambalaaska maantao dhan nina suweeska waranbe biki waxaan arka dan kuu sheega runtii waad la yaabaysaa maxaa waayene hadda dhowa aniga masjid la ii soo diray yaa ii soo diray ma taqaanaa shuruutiha ii soo dirtay bal ka waran shuruutihii haddeertaan way dhimatay maxay tiri laakiin see ku dhici kartaa hadda leba masjid ii soo qortee waaba kan waa ii soo dirtay aniga run ahaantii ma aqaano laakiin waxaan ku hubaa shuruutihii in la dilay aniga haddeertaan waa yaabanaa madaxa ay xanuunaa waan hubaa laakiin iyada inaysan isdilin shuruutii waa la dilay waan aaminsanahay laakiin waxa laga damacsan yahay ma aqaano laabtoobkeedana waa la qaatay laba masaj waa waxay ii soo dirtay mid waa fiidiyo midna waa qoraal kan qoraalka waxaa ku qornaa qof ayaa anigii idaba taagan midka fiidiyog laakiin ilaa iyo hadda wuu ii furmi la'yahay furitaanan ku haayaa hadduu ii furmo waxa ku jiro kolley waa soo baxayaan qof unbay caddayn ka haysaan u malaynaa mar dhow anaa kuu sheegaya nadiifinan ku hayaa adiga meesha laga soo diray ma ogaan kartaane waa ogaan karaa balse haddaa isku day inaan ogaado anuu isoo dabagalaa qof adiga haddeerta intay joogtaan inaan kuu imaadaan rabaa laabtoobkeeda waa laxday iyada waxay la tahay qofka ka xaday inuu wax kuu soo diraa waa u malaynaa anigaba balse aniga hadda waxaan joogaa inaan kuu imaadaan rabaa meel holla ahaan joogaa oo buuq badan ii imaw laakiin dabagalan ku sameynayna qofka uu yahay ogaanahaddaan ku imaanaa वेगळी सांज अशी आहे ना वेगळी सांज अशी आहे ना सारे मदहोश मदहोश आहे सारे बेहोश बेहोश आहे ना मन बधीर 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 आहे ना सांज अशी की मन झुत थांबेना वाऱ्यावरी पाय खाली पण पडेना सांज अशी की मन झुत थांबेना वाऱ्यावरी पाय खाली पण पडेना डोंट स्टॉप टू
top, your feet on the floor. Money falling out to more, more, more. Oh, Rudia, but yeah, it is a mass. Kasla, so. Da-da-ding, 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 ding, nah. Hey, Kale, Bashal. Siri, Lucky Maraktena Adiga, Lucky Umajeda Aniga, Lucky Maraktayankun, Rani Kumaklem, Lucky Aradino, Lucky Marakta Sahibke, Siri, Bashal, Ladino, Wahashikus Mukhlu, Bashal. Hello, Lucky. Hello, mi ma qashid miya? Hello? Intee joogtaane? Fiki. Fiki. Ha. Hay man meesha adduu ku sheeg. Waa ku imaada adiga intee joogtaane? Ma ku maqlayaa hadalkaaga? Ma waananta adiga meeshan hay imaan dib ka dhacay. Waxay doosid ma fahmiyaa intee joogtaane? Dib u laaban ku dhahay. ku dhacay maxaa meeshan dhibaato oo ku jiro maxaa ku dhacay maanta ana soo kuma dhigay adigu waxaan soo ogaanay soo ima dhihin war wali soo daba galay qof ay soo daba galay ya ha nin khatar way nin kasta duul labadeen gacanta ugu dhigana wuu dilay ma macquul taas waa ku bariya marka meeshan dhaqso waa inaan ka tagna inaan joogno meeshan ma hadan si joogno naftina halis laakiin ninkaas waxa uu naga rabaa meeshan naga dhaqso adigu waxay dhahday shuruudii fariimaha ayaa wax kaaga sheegay waana ku imid maxaa taaysaane ii sheegay wax inaan ogaado ayaa waxa ku sheegay waa bari soo daba galay ku dhoyo nafteeda in la gooyo ma darta laakiin yey yihiin Lucky Lucky وان كوسي داي ها
كنيعه عدن اقلب بدنا ما بقى بكريبه ساعدها انا وحي بلاوين شقيان هلا مس فلينجر ها يا وقف كل هالله اسمك ترى سلونجر كل هالله وانكو مقلاسو هذا قبر لو قمقع عشرستي اقون بو لهدهينا ها وصاحبتي ايدا ما حا كو دعاينه هذه معقولتها هالمر غريغيده نوغو يموبل واي هي سيوح أجراني ياكو صوعي إيشك با بوليس كايا صوعي بوليسا شروطي قرقة دي مو أيالي قد هاي صواب أيضا قرقة دي وحما لغا حضينا إيشك با والاقي يا با قرقة دي إيضا إن وح لغا حضي لكن أنا قو حيان دريم آيا ما حد دريموسا مايا وان بحايا حد ديرتان إن أنا أنكرا عنا مايا إسكو سي جوك كأول ألكا أوكي صوصع يا خطوك جوجي نكير عم بتهي تذك الباب كحوق أبو حرتي الباب كبا يجي بيس الباب كترتيب أبو حرتي إقرأ لنا غياقي لفات مالها تذك الأني نين تطوري هاوطي وحنا سنكيق ووية أفكيق وبلارية لوك تذ إبروة جيليب كيق إبروة مضح مركين ذي حريه حتا وإحنونا حسكة دين تابت وإحنونا مركا كور كيق نوا جيجبين ينت إحنونو سانا أساقان وحوا با إجوابي واي بي أنا ننخل خلو عصب يوتلمان أذيك فرطة يا لغا هاي أكتو الأكيزة سيكو أغاتي لكن أذي تطوري سما توابك سيوي يا إيشاك بي جابو جين صدب جابو تطور الله ما بجرب سيوا جابو هذا لك جوجي قاري حقو كحي أوكي عيارتان ربا هندي باكستان ماشي إمروسو أفرقولا لغدالي باكستان هندي وقولي سربتا جباق سقين ليلي أسوغنو على بيحنويا عيارتان إزبدل ويناكو إمادي بي شيت بدنا وروحنا بسكجيرنا بسوي ترتيب ما أقوله شروطي وكبري التلفون كي يقف ياقي شروطي أنت أدينا هذا مرواز مكعبي كراني شروطي تلفون كقفا وحلي ياوا إني هردوسو ناكتي حتى فايكوس ما أرتي تلفون حتى ما خويه سنو هذه مر أجيبته خجسوس تببك عيسى ب مالي مال ماك ما يقولوا ما ذي يوم كنا كتبنا جنبالك عن جراع وإيسو بحذي وإذا إحمبارتو إجي في سريرتي إسارتي ناكتي ناكتي اللي بدنا نجعل ماسكوا جرستين ها لكن سكو ترنت ألي وابك سواي ب فلو جعل ما تي اسكي جيرا فيري عبد الله فيري عبد الله فيري ميلس كوكايدي هو فيري يا اخي وريا هوي عبد الله معقول ماها معقول وانا فكرتها نكا انت سيماها واسكو كاكادي تجيب دقن اسكي قال سانس بدون اركاب اسيغني اسي جاجي مو اندبين لكي واكو بريا تليفون كي قبا ما مر لبات سمينين مروة سولار جينيس ها لعقتي ميا ها واتنا قبس قاضة اوكي Thank you.
مس فلينجر إسبتار سالون جوا أنيجا أنا صورتي بروفيل كذا أو حنقول كاي أديك الصور كذا سيد رديدا أنا تلفون كوكو صدري أنا حتى أكو صد درسه شندي محاسب منو صاحبه نعم سنا إذا فيسبوك أونلاين أيه كأهان جرتي صورتي إذا فيسبوك عمرك أن صار دقيقة إذا كنت أكرين جري هو إيه خبل iyadu waxay ka imaaday markeed hore buuna meel la dhahay waxay rabtay scientist-ka inay barato waliba cilmi baare weyn ayay ahayd tunaanti anaga iyada waxa ugu yeeri jirnay gabadhi barista jecleed gabar faraxsan ayay ahayd aniga uma maleeynaa qoftaas inay gacanteeda isku dileyso maxay yeel tali ahmi badan ayay lahayd iyada waxay jecleed waxalba inay baarto en mis fanagri dhigayso aniga ran isbitaal la yaqaanayaanahay dhorkiisna gacanta aan ku dhigay qofka dibanaha ah ama dhaawaca uu gaaray markii reerkiisa ay ku imaadeen waxay ku leeyihiin qofkaas ma dilinay waa la dilay laakiin anaga baaritaan ayaan sameynay wax walbana si sharci ah ayaan u sameynay dabcan baaritaankeena markii aan sameynay waxa noo cadaatay gabadhaas in aan la dilino iyada gacanteeda isku dishay sababta aan ku dhahay wax kale maaha guriga markii aan imaanay dhinac walba ayaan baaritaan ku sameynay saas tahayna wax waan ka weynay anaga meel aana baaray hawa yaraatee ma jirto xataa dhibanaha markii aan meedkiisa fiirin annaga wax garaafa kuma yeelan bistoola ayay gacanta ku watay bistooladana iyada ayaa isku dhufatay gacanteeda ayaana isku dishay cid binaadan wax u geysta ma lahan talii runtaa waaye bistoolada hal xabadaa ku jirta intaana iska saartay khamay isku siisay annaga markaan baarina waxaan meesha ka helnay moobeel iyo allaaba iska yayar oo bisleh kiiskaas isdille waa raanii tusbe yaana la isku taabanin laakiin tali laptopkeeda ayaa maqan awi laptopkeeda unuku markaa imaanin laptop maba arkin waxaan umalaa meel kale oo u soo tagtay maya ma dhici karto laptopkeeda iyada weligeed meel kale ugama soo tegin alaabteeda qaaska u ah ayuu ka mid yahay waxaan baa qaldan tali wax kama tagta iyada waan hubaa aniga mis fanangar waxaa macquula maruugta inay kaa tambalsay adiga maya maya tali gabadhaan way saxan tahay shurti si fiican ayaan u aqaanaa hosteelka xitaa waa isla deganeen laptopkeeda alaabteeda kaleeto ayuu la mid ahaa markasta way qaadan jirto waa ku baryaa tali wax ugu shindey gabadhaas laptopkeeda gacanta ku soo dhig mideeda kale waxaa fiirisaa kamera cc waxa ay duubtay aniga sababta ma aqaan laakiin cc kaamerooyinka qaybtan ku xirneed shalay ilaa ay xalay weydansanaayeen ahaa tali wayahay dhibanahaan wax walba annaga ayaa dhammaystirayno goobtan waa goobta dilka ka dhacay marka baaritaan aan ku sameynano adinka bannaanka nagu sugayaa mar waraane waaya tali viki adiga aqoon iyo malid laakiin shurushtay wax walba kuugu saabsan waa ii sheegtay waana ku faraxsanaa inaan meeshan kugu arko laakiinse shurushtay aniga ma aaminsanay inay isdishay waxaan been waa la sheegaayo laakiinse wax walbaad iiga baahan tahay mar kastoo ay soo wici kartaa idhegayso miss faninger ha adigana miss vidya ha labadiina magaalada kama bixi kartaan yaa inta baaritaankan uu socdo midada kale berita waxaa la rabaa saldhig inaad imaadaan labadiina tallaabaas ku gadinanaya tali ambalaasta waa imaa joogta wayahay adinka u faantay soo mahan ha laakiin tali ambalaaska cabaaree bana sugeysa be waan sii baxay haviki waxay ugu dhacdaan kuu sheega waa yaabaysaa runtii fiiri aan ku weydiiyo sharooti ma adiga bashqad kuu soo dirtayna messaja kuu sheega laakiin ha ida ii soo dirtay laakiin haddii aan kuu sheego sharuuti iida waa la dilay waa la dilay ah see ku dhacda laakiin haddiiba message ii soo dirtay ma aqaana waxa dhacaya maskaxdaydana buuq badan ayaa ku furan aniga waxay la tahay waxaan wax hore u dhacanay yihiin macnaha
macnaheega waxa waay ninka tagsiilaha ayaan raacay, askariga ayaa i soo wacay, gurigi sharuuti ayaan tagay meydka yaale, wax walbeeto aniga waxay leeyihiin hore inaan u arkay waxaan dhacayo dhan maanta oon indhehay ku soo arkay hore ayaan u arkay, aniga dhan waan waalanayaa, waan isku wareeray, ma aqaano waxa dhacay. Adiga waxba ha iswaalin, degaraan mooje. Aniga ma aqaano waxaan sameeyay run ahaantii. Hal mid sameey marka, aniga adiga aan isku imaano, wax walba waan xallin karnaa. Mid kale video way ii soo dirtay, videogan hadda inaan furaan isku dayaya, lacal haddaan furo wax walba waan hagaajin karnaa aniga adiga. Viki shuruti, laptopkeeda wax ligaga soo duraya bay hadda. Iya, adiga intee joogtaane? Aniga hadda waxaan joogaa sarta qabyada aheedan joogaa, meeshan meel buuq badan waay, laakiin laptopkeeda hadda waxaan u malaynaa qof inuu ka shaqay. Viki laptopkeeda haddaa la shida ka waran. Maya, ma dhici karto, waxaan oo dhan waxay la tahay waxaan hore u arkay inay yihiin, laakiin mid aan kuu sheego, adiga nafsadaada halis ayay ku jirtaa. Halow laki, mii maqashid niya? Viki halow. Halo, Lucky. Darading, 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 ding na. Laki hadalkayga si fiican u dhageyso, gadaal ha soo fiirinin, hore la iskaga soco, soco laki waa ku bariya, gadaal ha fiirinin. Haye haye. Laki bidix u leh adiga. Waye waye. Laki hore u socon ku dhaa, gadaal ha soo fiirinin, dhaqso. Haye haye haye, anaga ugu tahay. Thank you.
فيل ما حكوا قلنا لكن أدي أنا وحب إيش لكن يا رونا هاتي ما أقان لك وحنا أرك قف وجهك وده بقولي نروح وده ما دوبه وتو أو أديك كده بس عدو أنا كان سيدا صيام كوجش لكن ما أقان قفته وح ونقدم عسى أديك وح وكاربه وهو رير سنة أنا قلنا إذا جبل أديك وحب البوا إيش أكتر تلفون كده وش أكتر لكن بوليس كنا وش أكتر محد مودي أديك إيش أكبر بوليس كده وش أكتر لين كورن أوكي سمع هالين مايا ما أقولي أديك أنا كويدي لكن بس قدي ما فرت إيش روتي كوسو دريسي سيدات هاينة نظيف وحل بأوكي سو معها نظيف ما كديك تي هوا فري نظيف عن كديك aniga safi ana u dilay kanay adan markala mi dhibeyso hay saacadaha markala ma shaqeynayaanne misaqof kala dib u celiyay talose wax u jiraana maxaa qaldanne oo hal gacan galay aniga meeshan ma jooga wili yaa way qofkii soo wacaayo maxaa way waxan dhacaayane hay fiiri taleefankaagu u dhucay maxaa u qabalaadahayne hay waan ku salaamay waan ka qaaday en telefoon lambarkan bas finger maalayn ani fiki gabadheeda waaye adiga yaa waayane isbitaal 7 hello hay adiga si ku ogaatayne qofka aniga aan la hadlay maxaa qaldan isha gabadhe hay ken adiga fiir halmida ku weydiin kafeega wax ma ay ugu dartayne ee wax kugu ma darin wax kalena kugu dar ma rabtayne sida ila tahay riiqab daran ayaan arkay yaa fiiri waxaan ka arwaa hal mar dharbaax macquul maaha yaa qana ka cusday dharbaaxan ku maxaan ku dharbaaxaya hadhow ay gaarsanay moogido may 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 inaan ka arsan laga mayaabo ma ku dharbaaxay waa diid xog miyane waa ku bar yaa hal mar dharbaaxay ma ku dharbaaxay yaa gacan ka cusday dharbaax aad ma waalan tan ku dharbaaxay yaa ku dhahay inaan yaa xog miyane baxe adiga si xanuun badan ay ugu dhufatay dharbaaxay adiga la soo imarin ugu dhufatay dharbaaxada maxaa qaldan ahay gabadheedii laakiin si waxa arkay riyo maaya eh maxaa waye ii sheeg isbitaal aniga isoo wacay taksi ayaan raacay waa u tagay guriga shuruuti ayaan tagay shuruuti meeshay taalay Hello. Hello. Miss Vicky Flinkermia. Ha. Waxa laga yaabaa taleefankan uga go'ay. Isbitaal Sanankar ayaa kula hadlaayo. Hay. Gabar lagu magacaabo Shirsti, aqoon mu leedahayna? Ha. Adiga oraali ah halmar, gurigeeda ma noogu iman kartaana? Wayahay. Maxaa kugu dhacay? Waa ku bari wax jiray ii sheeg. Maya. anigina jooga ma aha wax walbaatan isbitaal waa inaa uu cadeeyaa saldhiganka sheegaya maxaa ka sheegay xirna shuruuti laptopkeeda isbitaal ma aanayo aha laakiin uu rabaa inuu dilo shuruuti en mar isbitaal man mar laki markii wajiga xirna ayaa qaadiga ma waalartaana macaanteeda may hooyo anigu waa baxaya wax walbana waa sheegaya sidaan uu arko waxa qirnaayo ana quraacay uu kaali naftaada ilaali فير فير اقرأ النقايا يا اخي ترتيب بوهر الباب كتام قدينو يا اخي يا ما حتي توري سماتا سيكو قاتن هي وابك سيوهي في يا اخي اوكاد وحن ديه سوهي يا اخي واكو بري هذا الكي ما مقشد ميا هندي باكستان ديلو ساها ما لقا دا فكرة وحس اترادي هاي قابي تلايفان اربعين اوكو الله يا اخي اوكي واكا قابي هاي ترتيب بلو ما تك دك واقابي مرول بان تلايفان اساقا ادر لكي محوق من لأي هاي
waxaan laga yaabaa in ishurdooyo ku celiceli leh waa kaa qabaaye xaaskayga xitaa ma aragti telefoon ma qabi haysano macnaha waa iskamaiga amasaan ku dhahay xaaskaaga sheekooyinkeeda waxba iga ma gelin hay dhib ma lahan waa kaa dhaafa ciyaartaana iska dhigaysaa intii lixaa lagu leeyahay lix ya baaru adigana meel kasta ma taaganta adi cabdullaahi waana dhibteen yaaqe waryaa hoy war adiga ma aamusi kartid miya afkaaga isku xir ayaan ku dhahay gaarigana si fiican wada waddada iska fiiri maruu maraatii afkooda igula hadluusa mo adiga walaalow macaanoo afkaaga iga xir xaaskaaga magaceedaan kuugu dhari waa ku barya bis maruu waa kaa aamusa bisahay indiya hadda waa guuleysa rabtaa lixda gool lagu lahaa waa ka soo naqatay indiya indiya waa guuleysa heesaa indiya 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 khatar zani waaye oo jacsiisa marwaasa lacagta wax yaraan diskontkuusame meeshaa ma iga fasixi kartaa waa ku tuga dhaarta dhaaratina ka noqo hayo waayahan ku dhahay marwaasa lacagtee lacagtee misiyasid biya hay lacagteeda magaceed yaa u sheegay faykhan jikuus in la dhoobis waay faykhan jikuus hadda waa ibugu dhabeysaa maxaan sameeyaa isbitaalka saaban oo misis hay saaxiibtay shuruuti facebookeeda miyaa sawiradeyda ka aragtay meeshaas maa tixraaca ka keentay aniga iga heshay aha marka adiga waxay kula taa shurisii inaysan isdilinso maahan gurigan ayaan soo galnay wax walbeetana waad ka baartaa adiga laakiinse wax caddeyna ilaa iyo haddeertan guriga shuruutii kama aadan dhex helin xataa meydkeeda caddeyn waa laga waayey laakiin waxaa ku cad inay iyada shuruutii gacanteeda ay isku dishay intaasoo keliya soomaha isbitoore aniga waxaan kuu caddaynayaa laakiin shuruutii waxaas inay samaynaynin laakiin caddeyn laakiin idinka baaritaan badan gurigan waa ku dhex suubiseen allaabihii shuruutii oo dhanna waad aragteen laakiin laabtoogeeda kuma uusan jirin laakiin aniga waxaan ogaa shuruutii laabtoogeeda weligeed gacanteeda inaysan ka bixinin mana ka tagto meel walba ay aadayso adiga ma aragtay shuruutii oo laabtoogeeda ka tegayso maya waa sax midaas dhibaato ma lahan kamerasisiid ma fiiri karnaana laakiin kaamirada annaga waan fiiri karnaa kaamirada xalay ilaa ay hadda ma shaqaynaysa soo ma ahaa ahaa miss faninger aan ku weydiiyey xogtaan sidaan u muhiimsan adiga sidee ku ogatayna waxaan aniga khibrad ayaa u leeyahay yaa maxaad dhahda ma ku fahmin ku soo celibal warkaaga waxa dhacaayo dhan aniga khibrad ayaan u leeyahay riyo ahaan ayaan u arkaa laakiin waa isla yaabanahay siday waxaan u dhacayaan miss filinger adiga maxaad ku hadaysaa u kaaday bal waxbaan fahmi la ahay waxay tidhi waxaan dhan riyaan ku arkaa okay adiga markii aad hurdada ka soo kacday kadib haa waxaadna aragtay waxaan o dhan in ay dhacayaan ani hurdo kama soo kacin laakiin waxaan kuu sheegi rabaa in la idilaayo maxaad ahday afiri atali waxaa la yaabnaa id waxaan heer aakhiraad miya mis bini aadan waay mis hal beege ku soo dhufatay oo kuleel eh yaqa aniga runaan ii sheegaa hadalkayga inay amitaan isku dayaa meeshaan faldembiyeedka meeshoo ka dhacay waay intaada imaane ka hor adiga khamri ayaad soo cabtay sharci ahaana taas hadda waan kugu xiri karaa waa ku barya hadalkayga dhegayso anaga saaxiibyaasheeda u dhow ayaanaha shuruutii saas darteedaa meeshaan noogul wacay adigana maxay tahay waxaanaan ka hadlaysid xoogoo mis ku dhex yacsantaha mise buuqa kugu furan maya yaqa iyo aaminaa ku leeyahay astaan filmis tali hal daqiiqa isii halo haa taleefonka maxay qabanweysa fiiri adiga anigaa kuu imaanaa wax walboo jira markaas ayaan kuu sheegaya laakiinse inta ka horeysa laabtoogaaga hashidan ayaan ku dhihi lahaa hashidan ah maxaa haa hadalkayga si fiican u maqal meeshaadan ha ka soo tegin aniga la isug anaa ku imaanaa laakiin taliye waxaan rabaa meesha xafladda ee ka dhacaysa inaan tagno haye marwo
يا مرفيزا هاتلي يا ربتا ميا عفلت إنا وكعسونتت يا مايا ماشي قف أيا لقد الربا مرو وكبري هذا الكلام دول خطك يقدر ميا خطو هذا لا ده أديك أيا لقد الله كتبنا حرفت أيا عزدنا قف كلا دبنا ميا يا ختلي وكبري هذا الكلام أنا أمتى إسكودي ماشي قف أيا لقد الربا نكنا أنا مركز صباح يا أخي أمينة فيلا باي وكبري إسدج دقناش أو باهنتان إذا جيس مرو إسدج أديك حالتها ده مفعنا بوقي أكو فرن وحنقول المبي يا دكتور قتل أفيس الله صار لها أصلا أطلق إسحاق مسكح على عزيز بدن يا صار عزيز مسكح على صارن دواء يوكسين يا وكبوش قرينا يا كتب عفواتك هو أوكي أيون نقرأ وتفعنا نسا صباح إن كان يعني إذا جيسته ماشي برضه ما يسكت كل جيلا بحاجة إن شروطي وحياة بعدك هو صابسن mar hore ayay ii ka sheekaysay laakin mar hore inuu ku soo raadiyay ahayd laakin dib ma laha hada wax kasta oo iiga baahan tahay waad i soo raadin kartaa aniga diyaar ayaan ku ahay xillo walba aad i soo wacdana waxaad u baahan tahay ku qabanaya markasta i soo call garee en igaral naqo en miss en finger aha en finger en adigana vidya vidya wadi buuq ba ku faramise sidii ahataba ka gudub en labadiinaba saldhiga ayaan laga baahan yahay macneega inta bartankan oo socdo magaaladan labadiina kama bixina ay wa joogeyna bal lagade atali ki ambulance kan sugoy wayahay was faana samahan Darling, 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 ding, na. asaxaabay markoo ugu horeeyay iga raali noqda ma jecleen xafladiina iyo farxadiina in aan iga qaso laakin waxa raba waxyaalo badan oo arkay in aan ii sheegay idinkan ay la wadaagtaan ma jecleen farxada caaw heesataan in aan iga qaso laakin aniga waxa raba waxyaalo qurux badan in aan sameeyo oo dadka xaqooda aan ka noqdo qof fiican oo lagu faan idinkan garab ayaan iga baahanahay waxa raba garabkayga hal mar in aan ii istaagtaan qofka bini'aadanka wax wanaagsan markuu qabto wuxuu noqonayaa qof lagu faano bulshada oo dhan ka soo dhex muuqdo anigana waxaan rabaa mar labaad fursadda nolosha inaan helo waxaan ii sheegaa in la rabo qof masaakiina in la rabo meeshan in lagu dilo qofkaasna annaga wuxuu nooga baahan yahay inaan caawino garabkiisa istaagno qofkaas naftiisa ayaa la dhaafin rabaa annagana waa inaan garab siina oo badbaadina waad i caawinaysaan soo maa garabkaygaad istaagaysaan qofkaasna naftiisa waa u badbaadinaynaa ma ogtihin qofka dilka geysan rabo wejigiisa maas ayaa ku xiran gacantana bistoolo ayuu ku wataa qofkaas qofka dili rabo garabkayga ma taagnaanaysiin asxaaba idinkaan ila hadlaya miila jirtiin adiga wax walba waan fahannay ee aamin wax walba aniga waan fahansanah laakiin waxaad ogataa middaas maarta khudbad le waayo soo maahan khudbad adigaa dhahday waayeno haddeetan anaga waa inaan baashalno aan baashalno aan baashalno come on let's go you
dhinacada maanta aniga waan baabi wax ma ka reebin. islaanta faayqa jikuus la dhahayaan qabaa mugta caaniya soo goodata baawur weyna gadaashada soo maray dhuuma dhigdhig asi kadibne caaniya qabsad galalalaba isku siis. kuwa qaarna waxaa jiraan gurigood cayuub maba tagaan, kuwaas waxaan ugu duceyn lahay maskubra maragta inas dhaxad u galo askubulib isku sii lugta. aniga waxaa la yaabanahay noloshayda oo dhan inaan qof badbaadiyey maxay ugu soo koobnaatay? Maxaa aniga wax la dilaa ii daba dhigay? Waqtiga wuu iga hiiliyey. Si walba siday noqoto, waxaa fiican qofka walba waqtigiisa inuu ku xisaabtamo. Maya, ma qabanayo taleefankaas siduu rabo ha u dhaco. Gurigayga banaankiisa inaan uga baxo lagama yaabo. aniga maanta ma daynayaan ku dha ka waa ka siinayaa aqliga ii keen rataabe. Nolosheedi maxaa kugu dhacay? Saan ma u fadhine? Maxaad la murugaysan tahayne? Adiga mustaqbalkaagii aayahaaga ma ka fakaraysid miyaane? Waqtiga oo socda soo moogidna adiga yaaqay. Bulshooni aan ku badbaadin lahaa inaan sameeyo waaye. Hay, soco soco yaaqay, soco. Adi maalin walbeeto maalin cusub ayay kuu tahay, laakiin aniga weligay maalinta kale ma sugin qoraxda la igu dhacdo. Dadka iyaga mar walba waxay dhahaan waqtigaaga waa inaad ka faa'iidaysataa, laakiinse waqtigaaga haddii ay ka faa'iidaysan weyso wixii la kugu soo noqdaan maxaa samaynaysaa? Maxaa ka wadaane?
macnaha en aniga waxaan ka wadaane en qof walbeeto waqti ayuu leeyahay soo ma aha en haddii aad ugu talagashay wax walba dib ayaad u soo celin kartaa laakiinse aniga haddii aan ugu talagelin wax walba siday ugu soo noqon karaan mar walba sidoodii adiga haddii fursad inta lagu siiyo lagu dhaho maalintaas ayaa noolaanaysaa maalintee dooran lahayd maxaa ka wadaa micnahaagana muxuu yahay aniga maalin kasta waxaan jeclaa maalinteeda inay ii qurux badnaato mana jecli maalinkaas quruxda badan qofka iga jiiraaya in hal sheekoo macaanaan kuu sheegayaa maalin maalmaha ka mida adiga awoogaa ma aragtay asagii iyo saaxiibkiis oo isla socdaan wadda ayaan ku wada kulannay ka warnee maalin maalmaha ka mida guriga ayay iigu imaadeen weliba labadooda ayagoo wada socda markaas kadib waan soo dhaweeyey si qurux badan oo aan u casuumay labadooda meesha cabitaan ayay ku wada cabeen waqtina way ku qaateen anigana markaasaan ka helay aniga iyo asagana mar walba isku soo dhawaa jirnay waqti ayaan wada qaadan jirnay saasna waan iskaga helnay wuxuu dhahay dhalladan haddii agtaada ee taalo farxadda adigaa keensan karo haddii ay kaa dheer tahayne farxadda adiga ayaa soo dhaweysan karo saas ayuu igu dhahay aniga anigan waxaan ku dhihi lahaa mar walbo waqtigaaga ha iska beer dareenin qof allaal iyo qofkaa ku qanacsan tahay qalbigaaga uu jecel yahay waqti la qaado nasiibka maalin ayuu ku soo maraa mar kale ma arkaysid waxaan ku weydiinaa maalintaas ma dhammaato miyaa iyada maalin walbeeto maalintaas inay taagnaato xaq miyay u leedahayn aniga waa la yaabanahay adiga waqtigiiuu kaa dhammaanin hurdaa ku jirtaay hurdada ka kacan ku dhihi lahaa yaq adiga waxaan ka hadlaaya ma fahmi kartid aan u malaynaa si fiican ayaan u fahmi karaa fiiri wax walba waa la bedeli karaa marka adiga maalintaada bedelo haddii aad ugu talagasho dunida inaad bedesho wax yar ayay kugu qaadanaysaa xitaa haddii aad jeceshahay wejigaagu waa bedeli kartaa marka waan ku baryaa guurso yaqay aniga markaan wax ku su'aala adiga guurso leh maxaad ii dhahdaane ee waqtiga kugu socdo soo ma ogid yaqay dhibaato may leedahayne waan kaa qaada wiilkayga haye ma imaadayna adiga soo dhawow yarkaa miya yarka ku guursanrab ii sheeg bal maya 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 waa saaxiibka iska caadiya yaqa hooshaada or raacanoo waa iska hadlaysaa iyada middaan waa qasab noloshiisa ilaaliya haddaba waan kuu sheegay waa guuxoosiine waxle ii sheega maxaa la guryamaysaan waxaa waaye anigii gabadheedii geemaan dheelnaano ahaa intaasoo keliya waayesaasmia hadda geemkaaga iska cayaarnoo gudaha iska gal waayaa labadiina waqti wada qaataya ani gudahan galayaa geemkan sii dheelaya iga dawi mooyaa macaanteeda ha iga soo daahin baabjiyan dheelayaa kale weyladana baabji may dheelayan ayagana yaqi saale waayad mar walba way cayaartaawaxaas iska dhaafe waa aragta maanta broblemka ku haystay in aan kaa xaliyay broblem kale maa jiro idhaaf yaqe inaan waalanaha may kula tahayne dabcan waa waalan tahay fiiri wax walbo aan kuu sheegaya ani xaqiiqo waaye maxaa xaqiiqa ahay wax ii sheeg bal yaqe ani wax walbo aan arkay maskaxdaydana dib ugu soo noqonaya waxaan isku malaya inaan waalanahay mararka qaarkood hadda ii sheeg wax jiro marka hore aniga taleefon ayaa ii soo dhacay ma fahantay walba siday u dhacayaan ma aqaano waxay la tahay waxaa sheegaysa riya xun ood ku riyootinay tahay yaqi hadalkayga aamin beenkuu ma sheega wax walbo aan arkay waa wax xaqiiqa ah run ayaana u arkaa aniga beentay ma aha aniga mar walbeeto waa isla yaabanahay noloshan waxa ku dhici rabo dhan waan arkaa laakiin waan ogahay inay waxaan wax la yaab leeyihiin maxaan sameeyaa hadda marka ay saaxiibkaa sinjaan maxaad ugu sheegi weysay ii sheeg bal iska dhaaf yaqe ma rabo inaan wax u sheego isaga waya dad kale maxaad ula wadaagi weysee dad kaleeta maan qaba aniga adigoo keliyahaa saaxiibkay ah adigaan jeclayso wax walba inaan kuu sheego waxaan waa wax nolosheyda qusay maxaan ku sameeyaa marka wax walba waan arkaa aniga sida ay u dhacayaan waxaan samayn karana ma laha xaqiiqa ayaan u arkay sidaa darteed ayay mar walbeeta aniga wax iigu dhacaan waxaana sida ay la tahay waa wax ii dhow waxiga dheer maaha waa inaan raadiyaa laakiin ilaa iyo haddeertaa wax walba way kala daadsan yihiin soo ma aha
sidee aniga waxaan gacanta ugu dhiga? Maxaan samayn karaa aniga? Wax walba way kala daadsan yihiin. Shuruutiin haddeertan waa la dilay, xataa adiga waa lagu dilay. Wax walbana indheega ayaan ku arkay. Aniga waxa iga qarsoonaa ma laha. Wax walbeeto aan aniga hore u arkay way igu soo noqnoqonayaan. Laakiin fursad ayaan haystaa, ma raba adiga inaan ku waayo. Waxaan rabaa inaan ku badbaadiyo. Adiga oo keliya ayaan ku haystaa, soo ma aha. Ninka isaga maaskarada wejiga ugu xiran ma aragtay? Aniga ayuu rabaa xabad inuu igu dhufto. Adigaa imaanaya, waad iga badbaadinaysaan, waa ogaha garabkayga inaad tahay mar walbo. Adiga zaa'idaad isku murjinaysaa, laakiin wax walbo afkaa ka soo baxa aniga waan aaminsanahay. Hadda maxaan ku sameeyaa ii sheeg bal. Adi laptopkaaga aaweyne? Gurigu yaallaa. Iya. Oo, wax yar isku ku soo noqonaya. dhacayne hooyo gabadheedii? Iyo hay macanteeda maxaa kugu dhacay? Maxay tahay murugta kaa muuqatana? Adiga ma nooshahayne? Ahaa macanteedii, markaa yaa aragtay ma ku farxday mise waa ka naxday? Iya, aniga mar walbeeto waa kugu farxaysamaa, ma raba inaan ku waayo. Hay maxaa ku hadlaysaa adig? Waa kan aniga waa noolahay, guriga noo nadiifino, kanecadana nafta ugu dhibtaa guriga dhameena. Kembalbaasha kanecada halkaa ii soo fadhiisa bal adiga. Maxaa dhaca gabadheedi? Iga raalli noqo. Adiga mar walbeeto farxaddeeda oo keliya ayaa ka talin jirtay, soo ma aha. Anigana mar walba waxaan ku dhihi jiray adiga waan ku jeclahay macaanteeda. Run ahaanta aniga aadaan ugu faraxsana hooyaday markay dhimatay kadib. Adiga hooyaday inay ii noqoto weliba hooyada dunida ugu fiican. Saddex meel xataa waad ii buuxisay: booskii aniga aabahe, booskii hooyaday, iyo booskii waalidnimo oo ayeynimo. Adiga waxaan ku dhihi karaa inaad tahay ayeyada dunida ugu fiican, waadna tahay. Hooyaday ayaa ii noqotay, soo ma aha. Waa ku baryaa macaanteeda, mar danba afkaaga waxaasaa soo marinin. Aniga agteeda qaali ayaa ku tahay, waan ku jeclahay. Gabadheeda waa tahay, ma rabo wax dhibaata inay iga soo gaaraan. Ayeydaana garabkaaga ayay taagan tahay. Wax yar oo fudeeda oo keliya ayaa kugu jira, laakiin macaanteeda dunida dhan ayaaba iska sidaana. Hadda oo intaa ooynaysid ii murugtaan ku haysato wax siyaadaa ma laha. Aniga waxaan rabaa macaanteeda inaysan iga murgoonin. Meel ay degto caruurtay dhashan aan dhiiga ku arko, waa intaas oo keliya. Fiiri macaanteeda, aniga hadda hal mid iga dhegayso. Waxaan kaa rabaa waxawaay haa, afkayga ka dafta baraawi yaaqay. Aniga waan guursanaa. Balan miyaane? Waan bixi rabaa aniga. Xaggee aadaysaane? Waxaan doonaa wiilkii aroosi lahaa. Oo, warkaasaa imara ii guulaysa macaanteeda. Kaal, adiga waxaad riyo ku aragto dhabay u dhacaan ma iga dhaadhici rabtaa ani? Riyo maaha, waxaan kuu sheegaya ee waa wax dhab ah. Wax dhab haddii yihiinsan ku ogaan karaa. Haddaan ku tusinayaa way aamini la'dahay, soo ma aha. Fiiriyaa inta wax ka dhacay. Maxaan dhacay? Wiilkaas ma jeedaa oo gabarta la taagan? Qayaanoolo waa, gabadhaas isaga ma rabo.
kaas wiligiisa lagu ogaayo wiligiisa qayaanool ayaa kaase ya ha waa yahay fiiri afartaas gabdhood hadda ma ujeedaa dhulka ayay ku dhacayaan anigaa kaa hubo midaas ay taas dhar guduud ma ujeedaa iyadaa badbaadinayso gabdhaha gacanta qabanayso wiilisha maaskaraatada wejiga ugu xiran tahay ma ujeedaa kaas wejigu ayay u feedanaya soo ma jeedid haye ii aamin marka labada dj oo meeshaan joogta ma ujeedaa mataanayaal waa hadda way isdagaalayaan waadna arki doontaa weliba waa kaas labadaas dheelaa ma ujeedaa hal midaa qaldaa waa gifaayaan waa dhowrne wax walba se u dhacayaan u sheegu saafeysa waxu jiraan mar horaa lagaa raba inay aaminto fiiri haddeertan meeshaan ma ujeedaa nin imaanaya wejiga maas madow ayuu ku xiran yahay se lagu fahmi karaa mar dadkaas dhexdooda ayuu ka soo baxayaa se lagu aqoonsan karaa isaga waxaa lagu aqoonsan karaa dharkiisao dhan waa wada madow xataa kabihiisa waa madow jaakad madow ayuu xiran yahay maaska wejiga ugu xiran xataa waa madow kabihiisa buudka madow waaye albaabkaas ayuu ka soo galaya weliba dadka ayuu soo dhex maraayaa ninka ninkaaseeto bistoolad ayuu gacanta ku wataa wuxuuna rabaa laki telefoonkaaga baawurka kusoo hilmaamta ku keenay ma ku caawi karaa marwaas aniga khatarsaandiyan ahay maya or iskaga tag meeshaan barshima waa ku baryaa war waa ku tuuga hal mar aan ku caawiyay meel mugdiya joogta in lagu tagtagtaa laga yaaba karateega maaragta aniga si fortan usoo barta maba ikasaasid miya suunka xataa mataa si sacaan soo qaatay aniga marka waa ku caawi aan muku jiri bugaya marwaaza marwa aniga waan la yaabanahay dadka markay feeskayga arkaan waa iga cararaan laakiinse adiga maba cararinku waa taagan tahay si haddii loo fiiriyay qaabkaaga aniga waan ka helay laakiin haddii si kale loo fiiriyna xoga kama helin iga raal noqo maantoo dhan sidaan kugu arkay run ahaanti waan kugu caajisay waxa adiga rabta waa samaysan kartaa adig hadda waa fiican tahay soo maaha waxba kuma soo garan soo maaha iga raal noqo maxaa dhacay adiga maantao dhan aan ku dhibaayay soo ma aha war naga aamus cayaalad isku bedeshaba hadda aniga waxaan rabaa adiga wax inaan ku dhaho hay dhehe maxaa sugay waxaan rabaa adiga inaan ku dhaho ani
لكي اسو هذا لكي ها بس انا جو حرب ادي اني اكون مهد عليو ما حد يقول مهد عليه ماشي اكو ذا كل متجرنا هالمره يقو ما انا كل هالله ربا اوكي شروطي اذا محيرتا اني نو شيكتني مسجك لقد في عن حين وقرويس انا وكور رسنا هذا الكي دهوسو انا حتى لقد كو هذا سو فهم الله لكي سو هل دقيقة وكادي ساعدها فيري إيه ساعدها أنا جاي حرن وإسليه سماها تسمعني ذي حتى صورة تحتها ساعدها ذي كل حرن جرت مياه واحد عايرن ساعدها ما سببه لهنا أنا وفهم الله ومعقول ما حي لي ماكي فيديو يسود بس سعدي وحريابها سكاد ليس الله روح نوم لنا دلاجة وحدة بتاعي سعد دانوال بس واسك فرا السوق بل أنت أفرا هذه وحول برد عاية وحمع غولة سعد أن درت إني كل حويا مركا مسك فرا تبالا بتاعي مدام واحد لأمني كرماها أنا هادو حندريم ويا جون سلو وحول سمينجر إن أسمينو سين لا يهدو ولوى سوك سوك وحير صانقه هاي لابتوك مالم يقول شكتي أطلي أنك بيلي لا هدو مهلي لابتوك مباريتانا مكوهنا لكن هدين هلو وكل سو سعود سينا كعب سنين سيسي كامروين كفي روحا معقول لديش هذيه مرحبا أطلي حيلتها ماشا انا وحكي لي دونا انغا اس وحو هلينا اسكرت ميل وحكوي ما وحي لي كرنا والله يا با سداس لي حيالا على يابتو ماشا سوكاقا مموقدان محاوي بوغاك تان شروطي ولي قيد ما ايسان اقرنين مركا ماشا نحيك اقبان آيان سيب بوغان بوغان ايدو ولي قيد ما اقرسانين ماشا نحوك اقبان آ سوك سوك هل دقيقو كادي برو هاي هل دقيقو كادي سان محاوي قيد كان محلو خنكرا لا مولين هايو سوك بل سوك بس ويرو ويدينو يا محن كده يكرنا شرستي دلشتات ايان كده يكرنا اوكي مايا ياخي انا محن كده يكرنا لنبر كده كورا دوك فيرن ها بيلو اي محن كده محن كده يكرنا روكي تاي ها واي انا محن كده يكرنا ياخي waa ku wareernay fiir buug markaas saas u furin kooda korkiisa ku yaala buugas kood ku yaala hadaan gelinna ka waran inuu ku furmo macquula anigu xarwa hal wuxuu muhiim ah inaan la wadaago fikri anigu xoog adigu kaliya ina fahmi kartid adigu kaliya ayaa saaxiibteeda fiidiyogaana adigu kaliya ayaan ku duubay waxaan ugu talagalay wax walba inaan fahantid aniga saacad ayaa sameey saacadaasna waqtiga ayay dib ugu celinaysaa saacadana ka hadleysa ka waran saacadana xiranta 12 saac dib ayay ku celinaysaa wax walba oo dhacayna way sheegaysaa iyo waxyaalaha soo socdo kulli wixii qarinaysa malahan qofadu ku dil rawanayda ayaa sheegaysaa
labada saac soo socda wixii dhici lahaa xitaa way kuu sheegaysaa. Saacaddan waxaa laataa mashiin, wax walba way kuu sheegaysaa uu dhici rabo. saacadda 12:10 soo socda waa ogaanaysaa wixii dhici rabo. aniga ayaa samay sidaas ayay wareegsanaysaa. riya ayaa wax walba kuu tusaysaa. ii aamin saaxiibtee, wax walba aniga ayaa sameeyey, wax walbana gacanteeda ayaan ku qabtay. saaxiibtee ii aamin, ninkan wejiga xiran sirteeda ayuu ogaaday, kadibna aniga ayuu soo dabagalay. wuxuu rabaa asiga aniga inuu dilo saacaddan darteed. inay aaminta isku day, saacaddan tama mar ayay shaqaynaysaa, tamankaas jeerna wax walba oo dhici rabo ayay kuu sheegaysaa. wax walba aniga og, ii aamin, waan ku baryayaa, wax walba ay kuu fududaanayaan. midi kale waxaa lagaa rabaa ninkaas maskaraataha wata inaa qabatid, waa ku baryaa bikii, nasadaada ilaali, ninkaasna iska ilaali, ninkaas dilaa waaye. midi kale ninkaas wuxuu rabaa saacaddan inay gacanta u gasho. saacaddan gacanta hadday u gashana, ninkaas qofu noolaanaya malahan, dadkoo dhan wuu dilaayaa, si qaldan ayuunu adeegsanayaa. waa ku baryaa saacaddan xifti, adigana is ilaali. ninkaas nin xun waa, hormar wacan. sidee wax u jiraanne? waa ku barya fidiya, meeshaan iskaga tag adiga, waa ku barya. Where is the watch? saacadde qof ma ii sheegi karaan sidee wax u jiraan horta? maxay tahay sababta u dishay? inaan wacdin aniga waan jeclahay, dilowgaybay igu baxdaabo. aniga saacadeeda ayaan u baahanahay, halla ii siiyo. waan ogahay maalmahan oo dhan waxaad wax ka fiirinayso. waa saacadda waxaad doonaysaa aniga inaad isoo gaartay dishi soo maahan. intaysan taas dhicin ka hor ayaan buu ku dilay aawo saacadeeda. aniga kuma siinahay saacadda, mal laga yaabo gacantaada inay soo gasho. maxaa yeele adiga haddii aad gacanta ku dhigta si qaldan ayaa u isticmaalaysaa. sheekada anaa iska leh, waxaana rabaa inaan soo afjaro. sheekadan waa sheekadayda. dhib badanaa kaneecadan maanta odhan kaneecale maan jafaayaa. cimrigayga kaneecale ila qaybsatay, hal hab ma kareeba maanta, kulli waa baabi'inayaa. aniga waa wax inaan sameeyo. adiga maxaa samaynaysaane? laakiin mar horeeta maxaa sidaa ugu fikiri waayey? maxaa kugu dhacay keliga? haabis la hadloo saasay wax u jiraan. waa soo laabanayaa. miss Finger, isbatoore, aniga waxaan ahay, aniga Viki ayaan ahay, ninkaana Lakii waaye, shuristi asxaabteed ayaan ahay. tali marka hore aniga su'aal ayaan ku weydiiyey, waana kuu sheegay. waxaan ku dhahay saaxiibta isma dili karto ee qof ayaa dilay. iya, maxaan dhahdana? haa, laakiin anaga wax caddeyna gacanta kuma haynay. in la dilay waxaa caddeyn oo laabtoogeeda ayuu dilaayga qaatay. laakiin Lakii wax walba ayuu samayn karaa, hakar ayuu sameeya. isagaana soo caddeynaa laabtoogeeda meel alaala meeshuu yaallo. anigaa kaa ballanqaada, tali noo fasax oo keliya, caawinaadna waa kaaga baahanahay. maxaa runtay waxa aan kuu sheegay in ay aamintay isku day. aniga wax walba waan ogaa, waana qiyaasay. marka hore Vikiya la dilay, haddana Lakiya lagu xujinaa, mar saddexaadna gabadhana la dilay, hadda kanaa la dilay, haddana waxa waaye cirka qofaa ka soo dhacay dhulka roobaa ka imaanay, kanaa la dilaa, nin masgara wataa imaanay maho. tali alamadood baa soo dhammeeya. dabla maxaa ku hadlay adi? wariye adi ma cabsantahay? runtaan ka hadlayna anaga ma cabsanin, dad cabsan ma nihin, maxaa idinka qaldanna? runta waxay idiin sheegeen. yaaqay adi ma wax noo sheegay? yaaqay fiiri hadalkayga ma qabto. waa run ay ka dhagaysay yaaqay. hay dharbaxshada ka waran bi xanuumo iskiifo madaxweyn maxaa nila soo xiray ii sheega bal maxaa meeshaa nila keenay oo nila soo xiray? aniga umar dhow waa bixira waano
adi maxaa lagu soo xiray aniga hacker ahno hacker ah yahu maxaa dadkan hackeran aan dhaw shirkad weyn oo hacker u shaqeeya holkare ku jiraan hooshood maxan dhaha annagu waleen ku waan yaaqid dad oo jinjinni ah dhaxna laga soo geliyay intee afka aadina waa kana ayey dunyab soo galay aan dheereysta be idinkana dhageystay dunyi khatar waayan ku dhahay dooni fiiri baadka gacanta ayuu ku hayaa waxaa loo baahan yahay fursadaas oo kale qofka bini'aadanka inuu ka faa'iidaysto annagana jaanisna soo maray waaye waa inaan ka faa'iidaysana maanta iskama dayaceeno wax walba waan dhahayaa sulungi loo baayo iga tag samaxa lagu wadaa iga aamus isbataare isbataare adigaa kula hadlayaa waxa ka qalda maxay yihiin meeshaan golaha shacabka waxba ma leesaana adigana wasiir ba teediya kheyradan badan iska daaye maxaa darana ii sheeg ka bax meesha dooni wuu baxay isaga abo atali dooni waa babaxay be run leewaay marwada dooni waa la bedeli xardigaana ciyaarta soo galooy run ahaanta ciyaartan wax badan iska bedeliyaan ku dhahay ciyaarta caadi maaha waa socotaayaan ku dhahay ciyaarta abo tali kanba khatar waay faransa camal waayan ku dhahay bidixii midigaa laga dheelahal raan ayuu samaynayaa xardigna hal raan la sameeye haye batuul hadda waa khayaasatiye markaan noo sheeg wixii dhici doono sheeke sigis lix afar afar ran lbw hadda wuu ka baxayaa isaga ciyaarta waa ka baxay anigaa ku dhahay waa ka baxay waa ka baxay kooxda waddanka indiya si fiican ay u dheelayaan waa laga saaray caadi maa ciyaartooda waa kala socotaan ku dhahay dhici doonana noo sheegba waa kana tali haddaa jumri la keena wax walbasna sameeya weynna guuleysaaaanlemanaxinoanaan ragno hadda adiga maxay kula tahay hindii laga guuleysanaa way guuleysanaysaa indiya waa guuleysatay saasee guusha ku qaadiyaan ku dhahay indiya abo guusha indiya qaadi tali hindiya waa guuleysatay tali hal mar kor iqaad tali waa ku tuuga tali xumbaarno adabaan ku xumbaar karaa wareha tali iga raali noqo xamaasada iga haye tali hadda mii aaminsan tahay aniga marwo nambarkaan whatsappka isi haddee macquul tahay amsur yaa nacsio fiiri xafladaa dhigeysin unukana mana soo sheegaysi miya mani hergalaysa xafladaas yaa fasax idin sii muusikad inaad meeshan ku daartaan kaale yaa fasax ku sii ishag bal xafladda in la qaban qaabayo kale yaa fasax ku siiyey ishag hadal yaa fasax ku siiyey aya dhammaantiin anmid ayaa sheegayaa nin wejiga u xiran yahay halkan imaanaya wuxuu doonayaa kulligiin inuu idin dilo haddaba taxdirkiin waanad qabtaan tali waa haya waakana waakana suxun yahay le arag war fiidan ku dhaafeed wejigiis la kan lafta caleysho laansho low oke kan wax ma dili kara xagga iga geybaninkan miyaa dilaaga naga tag dhammaadkiyo qabsa kanne qofka uu doona ha ahaado annaga gacanta ku soo dhigayno sidana wejigiisa u qariyo laakiin kii qabta ayaan ahay aniga mana dhaafaayo gacanta ayaan ku soo dhigayaa mar dhow waana dilayaa waa ku barya meelahaas geeska ka fiir laki
adi kaal riid ad riyonis marabta anina igu saxda ii sheeg naga aamus yaq ina walna may kula tahayne ma walnid inta u soconaa hadda guriga saaxibtay ayaan u soconaa guriga laakiin maxaan sameeyaa aniga ilaa hadda waan ku guuleysan lahay wax walba qabo isdhaho maxaa guuleysan qof difaac ku jira awl ma guul laga sugay adiga waad fadhisaa fadhigaaga rabtaa inaad wax ku gaadid maxaan samayn karaa marka waayo intee ka dagaalamaa intee ka raadiya qofkaa dilaaga ah calaa kulli xal inaad fikirtid adaa lagaa rabaa weerar noqo markaan asaga muxuu fadhigaa kugu imaanaa asaga fadhigiisa ugu tag weerar noqo markaas waa xaqiiq adiga inaad guulaysanaysid laakiin dhufaysan ku jira intaad dhahaysid habarteeda ka tahay ma guulaysanaysan ku dhahay ninka lugaha ugu tag weerar ku qaad soo qaba markaas laakiin meeshaana fadhina intaan wax ka riyoona riyo wax ma soo qabato walaalay seewaya riyada xitaa faa'iday u baahan tahay ku riyootid meesha ku riyootaa la tagaa waa loo galaa isaga intuusu noo imaanin waa ka hor tegeena saas dila sameeyo makaa fakanay anaa ku dhahay gacanta ku soo dhigi karnaa laakiin waa riyoona meeshaana fadhina dad kale afka ugu sheegsheega asna waa adeeganooya wuxuu dil karuu dilaa wuxuu jocin karoo jocinaa seewa marwaamaru aanay codsiyan u dirsadino raba cerka imaanaya kanaa la dila adaa lagu dilaa waxaasoodhanaadsomahan waxaas wax jira maaha yaqay waxaas waxaan qaadan kara maaha aniga isbitaara saaban aniga weligay kalama hadlay ninkaas wejiga xiran alor hadday sias tahay isbitaaraha waa qofka wejiga u xiran waa daraansanahay aniga alor labadeen isku fikradaa noqona soo maaha meeshuu joogaan ka soo raadinaynaa na keenna hayahe diyaar diyaar saaxiibtay laabtoogeeda waan ujeedaa laakiin meeshaan iska fiirino waay ninka wejiga maasgaraatada ku xiranaa daatada waxoo dhan kaa titirahe sidoo rabaha u tirtiraan ku dhahay aniga ma iga badbaada maanta wax dhan waa soo celinaa saan ku soo celiyaba ii kaad ma ka yeelaydhaqso yuu loogu imaanin wax walba oo la titira adiga ma soo ceshan kartaane waa isku daya ii kaadi bal wax yar wax yar ayaa ii dhiman waa ku baryaa dhaqso sameeya adiga kii carar maya sii daa isaga war sii daa ayaan ku dhahay maya ha samayna ayaan hore kuu dhahay adiga qofka aad tahayne mar walbeeta aniga waa la socdaa qof kaleeta mati isbitaara saabana ayaa tahay maaskarada wejigaa ku qornaysaa aamusna casiyow aamus adiga gacan ayaan kuu taagay anigoo maskar ii xiran tahay aad isoo saartay soo maahan khatar ayaa tahay aamus hore adina casiyow haddaba waxaad doonaysa aniga xabad inaad igu dhufato dhib malaha igu dhufa xabadda anigana ninkan qoortaan ka hayo qoortiisa ayaan jebinayaa
فينكي ماشان كعار نفط هذا بتبات السعان كده هاي سعو أمس نعسي هو أنا حبيت أنا أقوله فتاة تصمان أوكي يقوله فو سعد دكو برا تك تك وان تك تك تو تك تك تري فيكي كنعادن ولي ما نوشاينه اهم ايغو باتي حفكه كنو لا لهاين انا وحرب ان اندي لنا سيبنا غوان ديلي واي لكن هدي بكنع ودا اي كنو لانيس اي راسنيس انيغو ودا ان كنو لاد وخلبن ان كو اركم خاي ديده اهم انيغو ميداس ما بكافليني سوماها لكن اديك انت ساكو غفلان اهم ما حقو شهرته ميشي كرتا اني كلغا ما كاتغ ما حد يغي ما لاداي هوي معن محاكو غدعي انا اي فهمتي اسكو داي انيغا شقيرا ربا انا سو دمهستو سي دخسل وا كو سو لابنايا الشقه سو دمهسلس مختها اني اي دان قرب كسين ما حكا هلابا اي شيك بل ان قرب كسين سي درنا ايدي او كليها اي سي لال هويدي معان فيري اديغا سبب ما حسان او سمينه مرك قاركود كليغا وا انا دغالنتا دغالك كهلو سادي لكي وا كو بريا مركا اي فسح بري وا نيغا شيكين دونا وخه او يهي دغالك انيغا اني شيغاي ee hadba no sheegtid maxaa kugu dhacdiga waa ku baryahay dibiya waqtiga wuu igu yiriya aniga marka bas hooy macaan waa ku soo laabanaya waa ku barya naftada ilaali lakii adiga naftada ii ilaali anis ugu maxaa sugeysa waa yah gabadheedii isoo wacayay aniga hay dhaqsada aniga baan ogaa markii ugu dambeysay kulmeenay taa shurti wax walba ii sheegtay laakiin soo xalba u baahan tahay aniga diyaar ah ku ah isoo wici kartaa فيتيا وحال غار خليغي صاحبتي وحل با او قبان لهين اسكو داي ول بهدي اسميسو waxaa macquula marka kale inaad ku guuleysato qofka bini'aadanka hadii uu dhaco haddana uu istaagayaa mar walba tan nolosha ayaa sidaas iska eeso ma aha adiga degdeg ayaad ku jirtaa aad u mahadsantahay maadaama hadii ay timid shuruutina qofku dhawaa adiga waa ogtahay soomaa in la dilay adiga shuruuti qof lay dilay waan ogahay iya sidee aniga waan ogaa shuruuti in la dilay laakiin sayid waa isdishay waa isdishay allah maho may maya waxas waa ben war booliska wax walba inaan u sheego aan fiiri arintan halis waa kuma qamaari karno booliska u sheegayna waariba oo kaliya maxay tahayne waxaan rabaa aniga dilaaga inaan gacanta ku soo dhigo markaas ka dibna booliska u geeyo inta ka horaysan cidan aaminayo mala qof walba tan ka baqaya maxaan sameynaa hubka ugu culus waa inaan isticmaalna leef ayaad soo binaysaa Thank you.
Vicky. Ugaarta aan raadinayay lagu heeda ayaa igu imaaday. Aaw baahsheeda marka. Dhaqsi isii. Hay warreena gacantiga soo saar. Alaabtay ka hadlaysa. Baashurti ay sameysay. Idan u baahnaa gacantida soo geli. Dhaqso. Waxa sheegay saxafada kaba ogeeyay. Aniga qatar haska ka dhigayaa waa ku aqaanaa. Dibatana in aan hadda ku geysto aniga ma doonaay baashidan u baahnaa. Ii sheeg meesha ay taalo. Tell me. Intuusan nerva igu kicin baasheeda isi. Ii sheeg meesha ay taalana. Maxaad samayn kartaa ii sheeg? Adiga xabad ma igu dhufanaysaane? Warka ma haysiisid? Leef ayaa lagaa daawanayaa. Leef ayaa ku jirtaa, malaayiin qofna ay ku daawanaysaa. Geedda aad rabtayna waatana. Lagama yaabo gacantaada inay soo gasho. Inaa idishid soo ma rabtid. Dadka oo dhan adiga wejigaaga dhabta way arkeen. Adiga sidaa rabta wejigaaga u qari, wax ay soo saa'idinaysa ma laha. Geesinimada aad muujinaysa Bikey, aniga waxay iga haysaa ma taqaanaa. Bundooyin fiican inaan ku siiyo. Laakiin waa laga qatarsan yahay. Waxaan asbinaa sidoo dhan qofka qorsheeyay. Qof kale maahane waa aniga. Ani ko i tomblad shurushti waxaan u haa gacan yaro bas waxaan rabaa inaan ogaado qorshahaadi waxyaabo ay ku shaqeynayso laakiin sayad mar walba waxay ii qarin jirtay saas darteed aniga waan xanaaqay maseer ayaa i galay waxaan isamaxay mar walba wax kaa qarisa maalin maalmaha kamida qorshe ayaan u degay aniga bas waxaan rabaa ma taqaanaa inaan ninkan u adeegsado isbitaalka Savanti asiga gacaliyay ayaan ka dhigtay waxaan rabay oo keliya inuu i caabiyo laakiin asiga qorshaha dhan wuu ku dheelay maalintuu shurustii dilay markaas kadib laabtoobkeeda ayaan fiiri laabtoobkeeda aniga muhiim ayuu ii ahaa wax walba iyo xog walbaan u baahanay laabtoobkaas ayay ku jireen laakiinse laabtoobkaas waxaan ogaaday inaysan waxba ku jirin waxba aan ka faa'iideynin teeda kale waxaan sii ogaaday ma taqaanaa inay masaaj u dirtanin warbixinta oo dhan ayadu way gubtay qof khatar ayay ahayd ninka masaajidka u dirtana waa saaxiibka qof kale ma aheen markaas asiga ayaan raadiyay ii sidoo kale xog ku saabsan social media markaan galay adigaa sawiraantaada meesha ka soo aragnay maantana u jeedaa meeshan ayaan isla taagannahay baraal samihi adiga shuruuti saacadda darteed miyaa u dishayne fiiri wax kasta aan soo sheegna runay ahaayeen laakiin runtu waxay tahay ma taqaanaa shurushti inuu saaxiibkayga dilay waxaan rabaa oo keliya bas inaan ka cabsiyo bam sidaan oo kale oobis oo culays waaye yaa waxyaabo badanaa ku jiraa umaleynaaya adiga maxaad ogaatay markii ii sheeg adiga saacadda la wareega soo maaha waxaad ogaatay noo sheeg haddii kaleeto waad ogtahaan ku dhaha gacaliyaheyga waxaan howlihiisa waa qofka iga hor imaaday iyo qofkii aniga i jeclaado labada buu wuu dilayaa marka nafsadaada badbaadso shurutii camal ha noqonin wax sheeg adiga hadda isaga ku dilaya maxaadaadee soo xasuuso adiga hore waxaa u dhahay saacaddaas gacanta haddii aan ku dhigo qof kasta waa u dilayaa
صاحبته حتى ساعدها أن ترتد وأودي الكرتان يا ما حد قاد لي سانا فيديا ناتان ديل لابدنا حرتها قاتل نسكين جلسو هكي يلنا كنا ناتان ديل حبته كده فوق استعيش ديل أنكوا ناي لابدنا نسكين دروسا برفيري واقيانو لي مع سوسا ديل أنكوا لي جاي فيديا نات ديل هدافين كده فحبته لابدنا قاتل نسكين جلسو هاي ديل ناتا هدافين يد مع عادي واي مداس هذا عادي واي واك سافير مسكين كأني قاعد له واك أنا ساعدة إذا أنا قعدت نصور حق اللي كرتوا هبي راتي ما جرتوا ساعدة بأني قاعد هسته خوف كلاته محلون أصور حق العيانة معقول ما نقنها تاس وحنا أركاي قرشها نقول أن أذيك مية كده بيينة أكو ودي وجهك دبتة أو ماسك كده بي ما أذيك وفي يا اخي واحد كغدب دراما اي اهاين رونتان ويمان ادي قبر في عناتها واحد يشك تساعدان سده وشقينيسو ساعدها فك وشقينيسو ما يدهد ها دقسي يشك يا اخي افكها كلفر ما حد وا مصنت مسحبت ايام كفر افكاغا هذلنا ادي قود ديمانيسا مردو اي مسكين ما حاسدا صدن كلسون اسكو جلنيسانه حد واد حيرنت واحد قوا كرتيد مالها سيدي مرك أنيقة أي دلائسة أنيقة أكو دلائي أكو مرهن إيه أذيقة أكو عمتها ديسكو دلائي أكو نهاي أوكي سيدي قعمها يسكو دلائي مرك إيه ساعدها بهم كاسو شقين يتصامعها ساعدها مركها رشيدة إيسا كدبني بستولادة إياه قعمتها كو قبصان إيسا وقتها دو قبان إيسا كدبوا أدمان إيسا مركز كدبوا يكو شقين إيسا كالعيال ما إيه ملايسار أنا ما إيقو عيار إيسا أنيقو حانكو نهاي أدري ما أمني ستسامعها كوغ معي يا رايو إيه بساعدها بساس وشقيسو واد برافين كرتا بستولد دقبصة وقتنا أقبو مركز كدب ساعده ويكو شقيني ساعدك عمتا إذا كو حيرانتهاي أنيقا أنا كنترولي كرو سيديا مركز كو دلايا أنيقا دخل ما ديما لإسان نايا هذا الكيغ ما أمني ست ورمركه رساعد شيد أيام كرنا بستولد دنا ساقبصة وقت أقبو كدبني وحل بوا دوغانيسا اوكي واي هاي مركو غرس اديكم كديلايا واي واي ديلي كرتا هذا انا يدشو ساعدني اديك سيده كوغو شقينه مرك هدي شي كدب ايام كديلايا دخل ما ديمودنايا ايشك ايام كدا ساعد سيده وشقينه ور ساعد انا كدا كو ما شقينه سادو اسدلين ايشك يا قي تص معقول ما نقنيس يا انا كونفيوز ميغو فري كرتيت انا مسخخه ما كشقين سين كرتي ايري هذا بو اكو شيغ ايشك انا كدا مسخخه كونفيوز كو ما فراي ساعد ابا نوعه سيده سويا بترغد و دحي ربا بتري اه بتري ما كشقيسانه ها هذا الكيك أمي بترجعه ونعربه طبعاً سجال سدد إيه ها ماي أذي واحد من السبان واحد تضربه مرة ليه يا قشام واحد أفر سدح لبا اسكون في حبة ده رونا هانتي ماشان أنيقا أيا هيروكا دلايقا أنيقا أيا قعدت هيدو كود دلي أنيقا أيا إز دلي شيغي وحل بيتنا وقتي اي كخريي انغنا وخا لو باهي مرغول بيت انان اسبرنو كارتي اود ديرات قفك بني ادنك او لا سوبخو قفل بيت وقتي ددن ايو ليهي وخا لو باهي هي وقتي ددنكيس انها كفايديستو
marka waa inaan barana sidaan u dhadhamin lahayn waqtiga qaybaha uu leeyahay. वक्त खेले गेम मसाला जरा भाव देना बनल उसन बोल्ट जरी घंटा हाथी ये ना काटा थावे पुढे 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 हाता तुनी लावी पूरी वाट निस्तून मरुन उड़ी उड़ी करुन खोड़ी साई थेट कपड़ात बड़े मागे दुनिया सारी तुझा हाथी सबकी दोरी तुझा पुढे सगले फ्लॉप आयुष्याचे कसे बारा चुक तो ठोका हुक तो मौका अडक टाइमच्या फेऱ्यात बिचारा धावणारा शेरवाला सेकंड चुके नि पडे डोलारा पीठ पांगे हार्ट थांबे आहे तुझाच ना खेळ सारा उडे पतंग आकाशी दोरी हाती तुझा उडे पतंग आकाशी दोरी हाती उड़े पतंग आकाशी दोरी हाथी तुझा तरी कर ओढ़ा ओढ़ी चढ़ा ओढ़ी हसुन थोड़ी सोडू नको चांस उकलेल्या सारे घड़ी घड़ी सोडून रड़ी करना चांस पे डांस टाइम सा तोड़ून फिर अपन लाइफ सा हीरो जरा जगना तू फुल टू फट है टिकिटी डॉक टाइम रहा क्यों डार Don't die, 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 don't die